dul la isma siiyo hadiyadna la isma siiyo dulkan soomaaliyeedna waa dul taariikh leh annaga iyo nimanka walaalaha aan isaga deganahay oo Itoobiya waxa weeyaan weligay waanu isnaqaanaa waxaan isku naqaanay dagaal iyo in dhulkeena haysato laba jeer bay dhulkeena qaadatay 1948 ka dhul bay qaadatay receiver la dhigi jiray dir dhaba caasimadood ah dhalinyaradu ma yoga intayna gobolada qaadin saddex caasimadood ba Soomaalidu lahayd 1948 ki waxa la dhigi jiray Hargeysa iyo Xamar iyo dir dhaba bay receiver area waxa ay dir dhaba ahayd ingiriiska maxalli talyaaniga iyo faransiiska iyo ethiopiaanka ba si qarsoodi iyo mareykankan aan joogno ayaa si qarsoodi waliba ingiriiskan raali ka ah gacantayna ka bixiyay kabaadina fi kun iyo 1953 baa waxaa la bixiyay dhulkan kale oo leedahay hawdka see loo bixiyay dawladda Itoobiya nimankan waa niman sir badan weeye oo runtii dadka intay soo suuxiye sida maska agtaada soo faray saluut ka qaniinaya miskiin baad moodaysaa waxay sameeyeen Haile Selassie Ameeriku yimid wuxuu ka codsaday in uu ku bedesho musawac iyo casab oo markaas ay ahayd eritrey ay lahayd buu wuxuu yiri saldhig military u qaata adinkuna qoladan xoolo dhaqatada dhulkeedana siiya wuxuu qaatay dhulkii markii la dhiijiray hawl la dhiijiray buu qaatay waan ogeyn dagaal baynu u galay 77kii baynu galay inaan xoreynaan damacnay waa noo suurtoobi weyday dagaalkii 77kii la galay wuxuu noo keenay dowladdeenna inay burburto bay noo keenay maanta markay ogaadeen inaan burburnay oo mid mid haysta aan la arag oo qolo walba meel taagan tahay baa waa adinka arkayo oo waxaa waddankeenni waa hal dowlad buu ahaa waxaa laynaga dhigay shan dowladood oo yaryar oo xoog yar baa laynaga dhigay mid walbaaba xiriir buu leeyahay maxaa diidaya haddii caawa ay aan sii dayna sayla berina inaan kismaayo sii dayno bishan bisheedii kale ay ahayd markii badda la ysku haystay oo maxkamadda adduunka la joogay maxaa laysugu keen haystaa waxaa laysugu keen haystaa qofka miskiinka ah oo liita cid walbaa fuusha maahmaha soomaalida waxay tiradaa miskiin baa miska la fuula leh waxaan marka codsanayaa shirka inaan furaba la igu yeeray inkastoo mararka qaarkood haddii lagu marto qaada ay fiican tahay inaad wax fiican sheegaysidna inaad xoogaa sii socoto way fiican tahay marka waxaan anigu ku dardaarmayaa oo aan leeyahay waxaan taageersanahay oo aan garab taaganahay oo aan qorsoodo ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh iyo baarlamaanku go-aanka ay ka gaareen oo ahayd xuduudda soomaaliya dowladnimada soomaaliya wadajirka soomaaliya midnimada soomaaliya waa lama taabtaan haddana waxaan leeyahay midnimada soomaaliya waa lama taabtaan waxaan idinkala dardaarmayaa miidiyahan ku jiraa waan arkaa meeshan isaaq ma bixin somalilandna ma bixin waxaa bixiyey nin baasay ahay maalin dhowta waxaan arkay islaam baa ninkeedii iga raalli ahad waan ku qoslinaya caawate islaam baa ninkeedii inta ka soo tagtay tirde ninkan baa raacaya markaas waxaan ku yiri oo soo lagu dhihi mahayo nin bay raacay markaas ma leedahay dhihi mahayo waxaan leeyahay waa la itaagay marka maadaama la itaagay kamaa iska raacaya marka hadda waxaan umaleynayaa muuse sidaan ka dhammaahanay muuse waa la taagay sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa muusow qur-aan baan kugu akhriyaynaa nin soomaaliyeed baa tahay walaalkayaa tahay annagu ku dhihmayna qabiil sidaa daraaddeed dadka kale oo meesha dega oo xuduudda dega 18 gobol baynu nahay anugu 18 gobol baan aaminsanahay anugu federaalismkan waxaan u arkaa khasaare dhibaataan u arkaa dadka Hargeysa joogana waa dadka soomaalida ugu fiican weeye xil xunna waa jiraa waan la dadaalaa marka waxaan codsanayaa in laysu turo oo luuqadda la bedelo reer hebel wax leedaa ma jiraan shaqsi ha la aado soomaaliya ha noolaato allah sukan soo celiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala waddada morris road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa saraa waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalladda concept waa kuwa lagu kobcinayo sarada loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare
I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college-ka ka hor inta aan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya 10 caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan 10 college-ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتينو أهيلي دونان مستقبل إفتيمايا أو ونأكسن إيو وحبرشة تاياله إسكول لده هورايزن وحايكا عاوينا يان أرديدا ليلسيدو داسي بلاشا يوغو كاسو قادة يقريوهو دا كون عقلينا يهدي أي كولومبس دقييهين هورايزن معاهدك سينسكي يوحبرشة دايا كولومبس